marka runtii intuu ay ku salaamay intuu wanaagga jeelo intuu ku salaamay RRA guul way buu ahaa, hambalyo way buu ahaa. Insha allah malsing hilmaamo waan walsing xuseesan kasta garabkiina taagagna insha allah way buu wali hilmaamo kurman jiilka hadda dhalada u ahaan hadda reeran aan sheegan in yeedirti urur leeraw RRA raxweyn resistant army oo haayeen dad oo xaq u dirir ah oo gumaystaha ka duuli arlaada titayna ku xureeyan waay. Insha allah marnaha nagada doonta abaalkiiyo nin galeenna in la hilmaamo ma ah abaalshan in lingudu waay. Soddon kun sano burbur ka jiray dadka qurbi joogta ah oo ehladii oo fafayla banaanka roogaha ka moodan aa ka walandir aada walandir walaalka walandir ehelkin walandir waroogo lugoodahay walku ceelitadoo lugoodahay walku bid kasteena qurbi joogta way gobol badan qobadahay af kale qurbi joog leen isku baraday dacaayadda hal dhaaf dadka qurbaha roogan way buu dadka oo siin difaaca waay dadka way buu dhaqaalaha walku biyaa waay dadka ammaanka jeel waay qurbahowna mal roogi lahayna haddii nabad iyo cadaalad la heli lahayna koonfur galbeed laku heli lahay barkee way ballanka reer waqooyiga ee geeg aan ilnool orooday roogo hargeysa seedahay oo burci seedahay oo buuromi seedahay soomaalila isle-an laakiin beled kiikayno qurbi joog lahaadan hoobka oo qaab an lahayna oo cadaalad an falaana oo dhibaato ka shaqeeyo haddii meeli roogo ibidkayna banaanka la roogan walaa unu fadahayna way buu ahaa dadka madaxda nin ah inyo shaqadiio kasaan lankasta way mas-uulku iyaa dadshee mas-uulku iya dadka dubutaatayaalka wasiirada eh oo ankuweyni way buu ra-iisul baarlamaanka dadshaho wakiilku in maniyo naftiyo intii wakiilku in eeska aalnay koonfur galbeed ciidanshe madaxdiye wasiiradiie xildhibaanadiie haddii beledkii nabad ku weelan way buu dadkii qurbaha roogan kooya beledkanibanabadu kan hargeysa injeed hadd koo hargeysa injeed tikida goosadahay markaas tikid goosada aniguba tikida goosa maniyo bay dhow injeedaba laakiin hadda mise ma kooyi karo kooxa ma roogi oo xildhibaan ex xildhibaan haay oo dowladda lay dhaliili markaas bay dhow ku degiinba wal gobadee wal hiri aanu isviserland oo aanu ku tabo aanu oo dowladdun dhaliili oo waa ibu shaati gaduud shaati gaduudkun geeka aan andu aayahay garoonka haddii aanu ku dego hala qobaday hal yaro leegeekoo tan dowladdu wal ku sheegay sal billa calaykum way buu trump waa laku sheegahay joe biden waa laku sheegahay angela markela waa laku sheegahay yurubta meel un ku nuulo laakiin wal sheegoku walaalka saxahay maahayna way buu ah lan dhibaato kinjaysadahay male warniyo qaabka salataa ka aragahayne qaabkun isku bedel waay war dadkii walha barakaciye way buu ah ciidan andir waay bakool way buu dhibaato wala ku guuraay dadkii walaa qixiyahay war way buu buuri bay dhow way buu dhatiyo way buu marmar karo way buu ciidan andir hal furay waay beledka dadka roogan way buu shaqalaanga jirta dadka shaqaalan abuuray hal qabiil shaliidis elo emeloola ka aruursanay waay walaanu sheegaa in kulishu haddii la weelo ammaanaan la helahay amniyaana la helilahay marka runtii intuu ay ku salaamay intuu wanaagga jeelo intuu ku salaamay RRA guul way buu ahaa, hambalyo way buu ahaa. Insha allah malsing hilmaamo waan walsing xuseesan kasta garabkiina taagagna insha allah way buu wali hilmaamo kurman jiilka hadda dhalada u ahaan hadda reeran aan sheegan in yeedirti urur leeraw RRA raxweyn resistant army oo haayeen dad oo xaq u dirir ah oo gumaystaha ka duuli arlaada titayna ku xureeyan waay. Insha allah marnaha nagada doonta abaalkiiyo nin galeenna in la hilmaamo ma ah abaalshan in lingudu waay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.